kudo dhawaada warka fiidnimo calan sida midiga fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe sarka beelka furu daawo warkii ugu dambeeyay qodobba xasaasi ay ino soo socdo fadlan ala joog xisbiga madasha qaran oo shaaciyay in hoggaanka dalka uu fashilmay qabasho doorasho qof iyo cod isla markaasina shirweyne ku dhawaaqay madaxweyne farmaajo waad fashilantee is casil qoraal ay soo saareen xisbiyada ku bahoobay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu eedeeyay dowladda federaalka soomaaliya inay ku fashilantay qabashada doorasho qof iyo cod ah iyagoona ku baaqay shirweyne deg deg ah isla markaasina isugu yimaadaan saamilayda siyaasadda si arrimahaasi loogu tashto aanan marnaba la sugin dowladda federaalka soomaaliya maadaama ay ku fashilmeen howlaha dowladda waxay u baaqeen baarlamaanka in aysan ansixin xeerkii uu soo gudbiyey guddiga wadajirka ahaa ayna dalka iyo deegaanaba u horseedo qalalaaso iyo deganaasho la-aan xalintiisu adkaan doonto muddo dheer ayaa layidhi islamarkaasina baarlamaanka federaalka soomaaliya ku adkeeyey in ay marnaba ansixin madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in hoggaanka dowladda soomaaliya uu ku fashilmay qabashada doorasho qof iyo cod ahi islamarkaani loo baahan yahay in laga tashto arrintaani islamarkaasina shir weyn ku baaqay waxa ay sidoo kale codsadeen baarlamaanka soomaaliya in uusan ansixin qodob ka mid ahi kuwii ku xusnaa xeerka doorashooyinka qaranka oo abuuri kara xasilooni darro siyaasadeed islamarkaasina dalka oo burbur ama dagaal sokoya dib ugu laabto si kastaba ha ahaatee madasha ayaa waxa ay tahay warqadii ugu xasaasisaneed ama ugu hadalhaynta badneed soo saaray maanta islamarkaasina aad u dhaliilay dowladda federaalka soomaaliya ayagoona ku dhawaaqay shirweyne deg deg ah islamarkaasina aanan marnaba loo jooji karin dowladda federaalka soomaaliya maadaama doorasho qof iyo cod ah aysan qaban karin si kastaba ha ahaatee filla soomaaliya ayaa laga warsugayaa in ay kasoo jawaabaan eedeymahani ama shirkani ay ku baaqeen dowladda federaalka soomaaliya inta badan nisa ayaa joojisa shirarka ka dhanka ahi dowladda federaalka soomaaliya wixii wara kusoo kordho calan sida meediya ka daawo fadlan nala joog dhinaca kale soomaaliya oo marti gelisay 30,000 oo qaxooti iyo magangelyo doon ahi warbixin xasaasiya oo lasoo saaray maanta waxaa dunida laga xusay maalinta qaxootiga adduunka bahda qaramada midoobay ee ka howlgala soomaaliya waxay maanta ku baaqeen in la ilaaliyo guulihii laga gaaray xare yaraynta dhibaatada haysata qaxootiga ku sugan soomaaliya iyadoo dalka uu xoogga saarayo ka jawaab celinta aafada caabuqa 19 hay-adaha soomaaliya waxay dadaal dhab ahi oo hagar la-aaneed u gelinaysaa taageerida iyo dhowridda xuquuqda magangelyadoonka iyo badbaadinta dadka ku barakacay colaadaha caadiga ahi ay ka carareen iyo saamaynta isbeddelka cimilada arrintan waxaa sii adkeeyey aafada caabuqa 19 waa in hay-adaha soomaaliyeed lagu ammaanaa dadaaladooda ayuu yidhi wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya james iswam maalinta qaxootiga adduunka waxay kusoo beegmatay waqti ay soomaaliya ka jirto khatar 3 geesood ahi oo ka kooban aafada caabuqa 19 dalku wuxuu la tacaalayaa la dagaalanka ayaxa iyo fatahaado arrimaha waxaana ka dhashay caqabado aan horay loo arag laakiin waxaa aragnay ayaa layidhi adkaysi iyo waxqabad muuqda oo ay muujisay dadka soo barakacay oo kaalintooda ka qaatay saamaynta isbeddelka ahi iyagoo ku dhaqaaqay howlo kala duwan sida saamaynta maryaha sanka iyo afka lagu xirto face maske iyo saabuunta waa in aan garab istaagnaa oo aan xaqiijinnaa ayuu yidhi in guulaha la gaaray aan la lumin ayuu yidhi wakiilka xafiiska ergega gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga ee soomaaliya unicef johan sifoni ugu yaraan 2.6 milyan oo soomaali ah ayaa ku barakacay gudaha dalka iyagoona sidoo kale dalka uu martigeliyey dad ka badan 30,000 oo qaxooti ah magangelyo doon ahi oo badankooda ka yimaadeen yeman iyo dalkaas etoobiya gudaha soomaaliya qaxootiga iyo dadka barakacayaasha ahi waxay si gaar ah ugu nugul yihiin cudurka faafa ee caabuqa 19 maadaama tiro badan oo dad ahi ay ku nool yihiin xarumaha mashquulka badan ee magaalooyinka iyo deegaanada dadka barakacayaasha ahi ay ku nool yihiin si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ayaa loogu baaqay inay howlahaasi si deg deg a wax ugu qabato dhinaca kale dowladda oo loogu baaqay inay qaadato mas-uuliyadda ka saaran ka hortagga iyo joojinta kufsiga xaddaafka ahi sanadkii 2019 tirada kiisaska kufsiga ah ee laga soo sheegay soomaaliya waxay ahaayeen 744 oo 241 ka mid ahi la xaqiijiyey inay yihiin kiisaska halis ahi oo lala beegsaday haween iyo gabdho aad u yaryar
hase ahaatee dadka ugu badan ee ka badbaaday xadgudubyadaasi galmada ee la xiriira xilliga colaadaha ma soo sheegaan rabshadaha sababo la xiriira cabsi iyo ceeb xagga dhaqanka ahi awgeed. Sidaa daraaddeed, weli waa dembi aan loo soo sheegin in ku filan, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay. Madaxweynihii hore ee galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay wax ka qabato dhibaatada lagu hayo haweenka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay tahay mas-uuliyad saaran waxa ka qabashada dhibaatada taagan, isla markaasina warbixinta Qaramada Midoobay ka soo baxday ay u baahan tahay in baaritaan dheeraad ahi lagu sameeyo. Warbixin ee Qaramada Midoobay ka soo saartay tacadiyada kufsiga haweenka ee Soomaaliyeed ka dhacay sanadkii 2019 ayaa lagu sheegay inay gaarayaan 744 tacadi. Tacadiyadaasi oo qaar ka mid ahi loo geystay gabdho aad u yaryar, ayuu yiri Guuleed. Runtii waa wax aad looga xumaado tacadiyada foosha xun ee lagula kacayo haweenka iyo hablaha Soomaaliyeed ee aad ku yar ee sharafta leh. Waxaan dowladda ugu baaqayaa in qaadato mas-uuliyadda ka saaran ka hortagga iyo joojinta kufsiga iyo tacadiyada ka dhanka ahi haweenka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale bulshada ugu baaqayaa inay u istaagaan ciribtirka kufsiga oo ah fal dembiyeed iyo dhaqan aad u foolxun, ayuu ku sii daray hadalkiisa Master Guuleed. Madaxweynihii hore ee galmudug, si kastaba ha ahaatee, foolxumo aad u weyn ayaa ka jirta Soomaaliya maadaama bilihii lasoo dhaafay ilmo aad u yaryar halkaasi lagu kufsaday, islamarkaas qaarkood ay u dhinteen, qaarna ay caafimaadeen. Si kastaba ha ahaatee, dadkii kufsaday ayaa ilaa iminka cadaaladda la horkeenin. Waa waddanka keliya oo adduunka oo ilmo yaryar ama gabdho yari ah lagu kufsado. Waa markii ugu dambeysa ayay ahayd laba gabdhood oo lagu kufsaday deegaanada u dhow amaba afgooye, ayaa layidhi gabar 4 jir ah iyo 6 jir ah halkaasi lagu kufsaday, isla markaasina magaalada Muqdisho la keenay. Ilaa iminka cadaaladda la horkeenin raggii kufsaday. Xildhibaano aad u fara badan oo mooshin culus u gudbiyey guddoomiye Muurse, isla markaasina la qabtay, hase ahaatee kulankii maanta ayaa aad xasaasi u ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa goor dhow mooshin u gudbiyey guddoomiyaha golahaasi mudane Maxamed Muursan Sheikh Cabdiraxmaan oo garab la ah Filla Soomaaliya. Mooshinkani oo ay saxiixeen ilaa 132 mudane ayaa waxaa golaha ka hor shaaciyey Xildhibaan Xaniifa Xaabsade oo laga soo doortay Koonfur Galbeed, isla markaasina si weyn u ololeynaysay in halkaasi la qabto mooshinkaasi. Xaniifa oo ka hor hadashay xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka dalbatay guddoonka golaha shacabka inuu ka aqbalo mooshinkaasi aad kugu culus, isla markaasina ay la doonayo in meel la mariyo. Sida ay ogaatay calansida media, mooshinkaasi ayaa la xiriira kuraasta xildhibaanada haweenka ay ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka doorashada soo socoto, si loo xaqiijiyo qoondada ay leeyihiin haweenka, isla markaasina aan la isku darin kuraasta haweenka iyo ragga labada gole ee baarlamaanka federaalka ahi ee Soomaaliya. Arrintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo maanta la filayay in xildhibaanada golaha shacabka ay dood ka yeeshaan xeerka qoondada haweenka oo horey loogu xil saaray guddiga wadajirka ahi ee labada aqal si ay u soo diyaariyaan xeerkaasi. Si kastaba ha ahaatee, doorashada soo socota ayaa waxaa la leeyahay haweenka aad ayay ugu yar yihiin, isla markaasina haweenka ayaa la doonayaa in 30% ay halkaasi ka helaan doorashada soo socoto ee la doonaya inay maroorsadaan Filla Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo laga xayuubinaya xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi Kenya, in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dalkaasi Kenya ayaa saxiixay qoraal kalsoonida ay ugala laabanayaan hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi Kenya Aadan Barre Ducaale. Xildhibaanadani oo gaaraya ilaa 130 mudane ayaa qoraalkooda u gudbiyey madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta oo ah hogaamiyaha xisbiga Jubilee. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu guddoomiyo kulan ballaaran oo muhiim ahay, kaas oo xildhibaanada baarlamaanka Kenya ay yeelan doonaan maalinta Isniinta ah toddobaadkani, waxaana la qorsheynayaa in xilka loogu xayuubiyo Aadan Barre Ducaale. Wargeysyada waddankaasi ka soo baxay dalkaasi Kenya ayaa sidoo kale qoraya in Uhuru Kenyatta uu dib u habeyn ku samayn doono maamulka dalka Kenya, gaar ahaan xisbiga uu hogaamiyo, iyadoona la filayo inuu isku shaandheyn ku sameeyo golaha wasiirada ee dalkaasi Kenya. Weli ma cadda sababta rasmiga ah ee looga qaadayo xilka hogaamiyaha aqlabiyadda xildhibaanka oo laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari. Aadan Barre Ducaale oo ah Soomaali Kenyan ah ayaa muddo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi Kenya, inkastoo inta badan Soomaalida ama waddanka Soomaaliya oo inta badan kasoo horjeesto markii laysku qabsaday dowladka Soomaaliya, inta badan Kenya ayuu u xadiyaa. Hase ahaatee, badda Soomaaliya ayaa waxa uu yiri
haddii ay ciji kamid tahay badda Kenya, Soomaali ma qaadan karto. Waana kasoo dhicinaynaa, si kastaba ha ahaatee, ninkan asalkiisa Soomaali ah ayaa aad loo soo dhaweeyay in xilka laga xayuubiyo. Dhinaca kale, Shiin Mukhtaar Roobo oo ka hadlay dagaal ka dhacay gobolka Bakool asigoo xabsi guri ahay, warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in Shiin Mukhtaar Roobo Cali Al Mansuur oo ka hadlay dagaal qaraar oo toddobaadkii hore dagaal oo deegaanka Awal ku dhex maray ciidamadiisa iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka ka dhacay deegaanka Awal waxaa sida la rumaysan yahay ku dhintay ku dhawaad 50 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, waxa uuna ahaa dagaalkii ugu qaraaraa ee dhex maray ciidamada Abu Mansuur oo dowladda daabacsan iyo Al-Shabaab. Xogta ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in Sheikh Mukhtaar Roobo uu xildhibaano iyo siyaasiyiin ku beel ahay ka dalbaday in Muqdisho loo soo qaado 14 askari oo dhaawac ahi, waxaana ku jira taliyaha ciidanka Abu Mansuur oo sidoo kale ah ku-xigeenkiisa khaaska ahi. Sargaalkani dhaawaca ahi ayaa magiciisa lagu sheegay Sheikh Maxamuud Mukhtaar, waxaana hadda lagu dabiibayaa Muqdisho iyadoo oo loo hagaagayso xaaladdiisa caafimaad. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo dhaawacyo qaba, kuwaasi oo ku jira isbitaal ku yaala Xudur. Abu Mansuur oo xabsi guri ahi ayaa dalbaday in laga warqabo dhammaan dhaawacyadii iyo daryeelka dadkaasi maadaama ay ka mid yihiin ciidankiisa. Sheikh Mukhtaar Roobo ayaa lagu hayaa guri ku yaala Muqdisho in ka badan hal sano kadib markii lasoo xiray isagoo ah musharax Koonfur Galbeed. Dhammaadkii sanadkii 2018 muddo uu ku jiray xabsiga Nisa ayaa kadib loo wareejiyey xabsi guri. Si kastaba ha ahaatee, ninkani ayaa iminka il dhow kula socda ciidamadiisa ee inta badan ee la dagaalama ururkaasi Al-Shabaab.